هكذا وديال أسبوع قرن كلوميسيكا الصومالية أيام لوجود الجراء وحائلة تاجن مت كم إذا إسكاش توين كلوميسيكا الصومالية طبعا نحب المهمة سدو أسد وحنقول أنت أسبوع كلوميسيكا أسبوع قرن كلوميسيكا الصومالية محوق دقيقة هاي برشيد كلوميسيكا ده محوس فيها إيد وليه بسم الله الرحمن الرحيم مجيء وحسن محمد رابلة قدوميها أورك إسكاش توين كلوميسيكا سؤال شهادة هدنا كجوابه أسبوع كلوميسيا وأد مهم وحوية هاي دتك كلوميسا دا قاسة دتك كلوميسيا كوها ولن أو كلوميسا دا بدك قصة وشغية كلون كبدك كينا هدان كلون بدل لك كينين أو كلون نظيف عن لكينين وحلا دوفيا أما معنا جانا حسنا تدو كلون دوفيان أو طيالة مهلي دونا لكن دتك كلوميسا دا ما أنت بدك كوها ولن والله دبرتا wax soo saarka kaluunka waa dadka kalumeystaa iskaashatooyinka ah marka iskaashatooyinka waxaan leeyahay waa kaalinta ugu fiican ay uga jiraan wax soo saarka kalumeysiga maalintan oo kalena waa maalinta la soo bandhigayay wixii ayaga soo saareen laakiin iskaashatooyinka ma idin muuqdaan caqabado caqabadahaas sidee loo xalin karaa caqabaduhu waa farabadan yihiin haddii aan ka soo qaado kuwa ugu sii daran waxay tahay kalumeystada dadka kalumeysada danyarta oo yar yarka in la soo kaciyo ayaa loo baahan yahay haday ahaan leed xagga tababarada haday aan leed qalabka kalumeysa ay kalumeystaan oo la tayeeyo haday ahaan leed dekedo yar yar oo loo sameeyo meelaha kalunku soo dego haday ahaan leed maxay ahaato doonyaha ama qalabka haday ku shaqeeyaan waa qalab duugoobay oo waqtiga ahay marka in qalabka maxuu adduunka maanta ku soo kordhay casriga in maxay tahay dadka lumeysada lagu baraarujiyo dad waxa kale tood oo meesha ka maqan dhinaca maxuu ahaay in dadkan maxuu ahaay lacagta heesta Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyagana in lagu baraarujiyo inay maal gashtaan kalumeysiga marka intaas aan dhihi lahaa insha Allah shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada weelka dhiga Beko oo mar walba isticmaala